kulankan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya waxana ka soo qayb galay qaar ka mid ah wasiirada ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed xilibaano siyaasiyiin iyo waliba aqoonyahan waxana kulankan dhamaan baa qodobadii kala duwanaa ee goobta laga jeediyay looga soo horjeeday hoggaanka Sharif Xasan Sheekh Aadan oo hoggaamiyay maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyadoo dhamaan dadkii goobta ka hadlay ay tilmaameen in Sharif Xasan haba yaraatee uusan si cadaalad ah ku dhahantaa maamulkaasi uu hoggaamin waa kuwan qaar ka mid ah mas'uuliyiintii goobta ka hadashay iyo waliba wax garadkii halboole elna nirk halaal ee maqalaaso la reeg wa billahi tawfiq maamul xil dibaanadiis aan qiimayaane aan qadariyaane wali xaq ayo lahaaye aan siyaan maamul mannaga raw tanlamaad maamul ciidanki oo dhaqanta in dhafarta in dhibka i qaraxa aan ka jari xaqi usan lahaay oo muwaadinnima aan siyaan maamul ma erow qiimadihi sharaftii waka meel marna falaana iidan falaana iidana maasintin Koonfur Galbeed aana kaati wanle erow ana ka amuurin lanle erow nusan iyo Sharif Xasan qabiiladii oo dugin hore loo oranahay ina wadada dhamaayaan waxa soo weeyna waxaan isdeenahay isla xisaabtan iyo xisaabasho iyo waxa fikir kale oo ka asaga hadda madaxweynaha Sharif Xasan hadda uu wato mid ka bedelan inuu qof ka keeno si soo dhicin arintaas sababtaas salaam maleeniya reer Koonfur Galbeedii baarlamaan ma diidin siyaasiin ma diidin kooxda ma diidin asaga ayaa laga reebtaa uu soo weeyo ma dhicin oo Sharif Xasan iyo gruub ay suubsadeen oo kudadaasna iska dhicin aan iska dhicino sharci aan iskaaga dhicinayna anagu dagaal ma rabno laakiin sharci aan iskaaga dhicinayna xeeraan qorina xeer kale yimaadaanu haddii ku tuuteen waa iska dhicinayna haddana anagu ku tuumin aan iskaan dhiciyaan laakiin inta beelaha laga qayliyo hebel rebataankiisa dowladnima ma aha dowladnimo administration iyo sharci iyo nidaam iyo dastuur waay dowladnimo saasal yira laakiin dowladnimo qof wixii sheegta ma marka waa mahadsantihiin waxaan soo dhaweynaynaa xildhibaanada wardhag warka ay sheegeen oo ah gudoomiyaha baarlamaanka 15 maalmood gudahooda inuu iclaam ku bixiyo waxaan soo dhaweynaynaa baaqiyada ay jeedanayaan dadka qurba joogta iyo dadka dalka joogo oo dadka loo gurmanaayo waxaan soo dhaweynaynaa cid kasta oo xaq darrada ka dhiidhinayso annaga waxaan diyaar u nahay dadkayna iyo dalkayna inaan u shaqeyno annagoo ku shaqeyna haddii aan la gulmi hataa inaan ku dhimin diyaar u nahay annaga fiiri annaga xildhibaanaanahay sharci darri waxaan ka gaarnaa ku sheeg waxaan qoranay xildhibaanka lama baari karo gurigiisa baabuurkiisa oogadiisa nina la farayna meeshaa ma ku jiro jeebihiis gacantaa la gelin Ahmed Kofi Somali News TV Muqdisho